media show haddana waxaan la joogaa gudoomiyaha mini footballka koonfur galbeed galabta ciyaarta hadda ka dhacayso waa garoonka Albiri galabta ay nagu soo booqday ciyaarta halkan ka dhacayso gudoomiyaha waxaan leenahay ku soo dhawow jurnalka Afgoye media show oo aal mar walba ah jurnalka soo tabiya ciyaaraha mini footballka ee kama kubad cagaaraha ee ka socda garoonkan gaas degmada Afgoye gudoomiyuhu ku soo dhawow galabta sida dareenkaaga u yahay iyo ciyaarahan iyo qaabka aad u soo agaasinteen inaad nooga warbixisan rabno hadii Ilaahay yiraahdo bismillaah aadan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan maanta oo ah kulankii afraad ama kii saddexaad oo ay qabanqaabiyeen guddiga kubad cagaaraha ee degmada Afgooye aadan ugu mahadcelinayaa sida ay u qabanqaabiyeen iyo wanaagga ay sameeyeen iyo ka qaybgalka dadweynaha iyo waxaasoo dhan marka aadan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay kubad cagaaraha wuxuu soo jiray muddo ilaa iyo 2015 ayuu bilaawday Soomaaliya oo dhan anaga Afgooye ahaan iyo Koonfur Galbeed ahaan waxaan bilaawnay ilaa iyo 2016 waa guul weyn ayaan ka gaarnay ilaa iyo dhowr kulan oo waxaan qabannay oo horyaal dugsiyada ha noqoto horyaalada ha noqoto qaabkaas oo dhan aad iyo aad ayaan u qabannay marka hadda waxaan joognaa 2019 waa hadda waa arkaysaan waxa socda kulan hadda ah horyaalkii degmada Afgooye min footballka aadan soo dhaweynaynaa waynu ku mahadsan yihiin dhalinyaro isxilqaantay oo hawsha wado waxaan leenahay hambalyo hambalyo aad buusha aad ka gaarteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh gudoomiye haddaan aan xoogaa ka wareysto xariiradii hore ee degmada xariiro badan aad ka samayseen hadda xariirkan waxaan dareemaynaa inuu xariiradii kale ka bedelan yahay qaabka shaqadooda iyo howlada siday u wadaan sidee maxaad ka leedihiin asigana qaabkaas waa mahadsan tahay marka ugu horeyso ma jirin nidaam isku duba ridan oo maamul gaar ah oo mini footballka ah maanta ka hor ma ka jirin Afgooye dad isxilqaamay kaliya ayaa hawsha wada jiray marka hore laakiin hadda waxaan ku magacaabnay oo aan soo agaasinay in dhalinyaro oo abaabulan oo hawshaas xirfad u leh oo aad loogu soo fikiray oo muddo badanna ay socotay xulistooda kuwaas ayaa hadda diyaar u ah inay hawshaas ay qabtaan ayagana leh macnihii wanaagga meesha ka socdo ayagaa muujiyey marka kala duwanaanshaha noocaas waxaad dareemaysaa hawsha socota garoonka sida loogu soo qayb galay ciyaartooyda meesha joogta waxay ku tusaysaa inuu hadda jiro maamul loo dhan yahay oo kubad cagaaraha oo degmada Afgooye haddii loo dhan yahay taasaad arkaysaa marka sidaan aan la socono kubad cagaaraha dadka inta badani oo fikrad weyn kama sii haysanin waa xariir ku cusub Soomaaliya ama caalamka oo dhan markii la yiraahdo haddana koobab la qabtay sida caalamka kale tood kooxa badana ka qayb galay Soomaaliya Australia ee uga qayb gashay ilaa Tunisia ay tagtay marka degmadan Afgooye sidaan la socono koobab badan waa soo qabateen haddana koobad qabanaysan ma dhacaysaa ama ma ku talag jirteen inaad u soo biseen heerarka oo uu leeyahay macallinada kubadda cagaaraha sidii Serie A ama Serie B ama heerka koobaad heerka labaad ama heerka saddexaad ma laga yaabaa in loo soo biyo mise waa heerka koobaad kaliya wax la dhiilay waa mahadsan tahay qorsheena wuxuu yahay inaan abaabulno heer degmo heer gobol iyo heer qaran hadda waxaan kasoo bilaawnay meesha hoose waxaan hadda abaabulaynaa degmooyinka degmooyinka markaan soo dhisno waxaan rabnaa inaan heer gobol aan sameyno tiim ku hadlaya ama ku magacaawan heer degmo inaan marka hore sameyno markaas kadib heer gobol la sameeyo inaan ka qayb gali karno degmo ahaan inaan ka qayb gali karno seer aada oo la sameyn doono wax qorshe waxaa socda hadda oo isku xir ah oo dhowr naadi oo Serie A ah in la sameeyo oo xamar lagu qabto marka Afgooye ahaan waxaan rajayn doonaa in haddii ay hadsaan u kusii socdaan in oo aan loo helo laba koox oo Serie A oo kale oo xamarka qayb gasha insha Allah hadduu Allaah yiraahdo aad iyo aad u mahadsantiin halka aad naga daawanaysan waa jurnalka Afgooye YouTube oo mar waliba idin soo gudbiya ciyaaraha xiisaha badan ee ka socda garoonka Albiri kubad cagaaraha ama mini footballka loo yaqaano waxaan hadda wareysi ka qaadaynaa inala joogno waa gudoomiyaha Koonfur Galbeed Abuukar Xasan Yuusuf aad iyo aad u mahadsan tahay gudoomiye Partilha só.
Tangle.
ما شاء الله.
Sei maleno. Ho poi non è più piano. Non sono il numero. Lavo da un pittore. No, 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 waa waxaan waxaan ku dhaafay kala kaan ma ibraahim taas waa laga wada sameeyay caaw arkaysan ku dhaafay ciyaartu kooda wali ya ila ma hadan da soo saana ya ya ha rabbi ko deyni kama ما غصا اي كرتين في هذا فيلم ديالو جمعنا Thank you.
صعب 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 صعب